Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabadda wadayal meel kasto joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo iyo qaybti saddexaad ee wararka. Halkaad naga socotaan waa barta aanu ku leenahay YouTube-ka Arabsiyan News ama website-ka arabsiyannews.com. Qodobada aad wararkayga ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland oo warka soo saaray war la isla dhexmarayay 24 saacadood ee u dambeeyay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ciyay inuu sharaxay xilka madaxtinimo ee doorashooyinka soo socda ee waddankaasi Soomaaliya. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Afghanistan ayaa maanta wada hadal nabadeed oo taariikhi ah uga furmay magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar si ay ugu dhameeyaan colaadda uu dhiigga badan ku daatay ee dalkaasi oo taagnayd ku dhawaad muddo 20 sano ah. Dawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu dookaroon warkeena, kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Laakiin inta ka horeysa, qadar idinka bulshada ah. Idinkoon safar iyo socdaali gelin magaalada suuq nadiin markaad sarifton isaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdi Nasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdi Nasir tixirka ugu fiican ee suuqa. Noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saacadka iyo dahabka ee halkan idinka muuqda. Hadaba ku xidhnaada sariflaha Cabdi Nasir oo kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay warkeena, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa shaaca ka qaaday in ay xidheen 5 qof oo laga shakisan yahay. Taliyuhu waxa uu sheegay in 5 qof lagu soo qabtay howlgallo ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay wadeen habeenadii ugu dambeysay. Taliyaha oo qaar ka mid ah warfidiyaanada kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa uu yidhi howlihii caadiga ahaa ciidanka booliisku hayeen iyo ammaanka aanu u xil saarannahay ayuuba ciidanka booliisku wadeen. Wax inagu soo kordhay oo culus oo aanu idiin sheegana ma jirto waa howlihii caadiga ahaa ee ammaanka lagu sugayay uunbuu baaritaanku ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waanu sii wadi doonaa insha allahu mid billaahi kariin, annaga oo ka duuleyna ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xilsaarannahay. Waana noogu dhammaatay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu uu noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto, waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay. Laakiin intii anugu waan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tagay, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka. Hortii oran maayo waxa ay haasa jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof way jiraan, ilaa 5 qof way jiraan. Wallaahi dadkaasuu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka ku salaysan tahay. Soomaaliland way noqon karaan, dee muxuu ahaa dadkan, muxuu ahaa fooryankanba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasi noqdeen waa Soomaalilander iyo waa Koonfur iyo waa ajnabi, midna ma odhan karo. May weli lamaanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen butuuliyada waa la mari jiray. Laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo kuweynba inaanu baadhno. Waa hawl soo korodhay weeye. Annagu xalay baaritaankaygina waxaanu suspected oonu soo qabanay ma jirto. Ammaanka uun baanu si nabadgelya u wadnay, waana sii wada.
دنك كلاه تليا عيد مدى بوليس كالصومالي لان سرية قوتو محمد آذن سقلي الدبقة لأي أيابين أبور كتل مامي ورلو الشيغين عيد مدى بوليس كقعان تكوليغين رقل لغشكي يهوب إسلامر كان دقنين وشيدي يددك عادي استي تورك النوعان وكلاه ورلو الشيغين وكصوبة حيطاليس كعيد مدى بوليس كالصومالي لان أستوين براها بلشدة سيدا فيسبوكا ودحمره مانتا ونردقنا عيدا مدى أمان كجمهورية الصومالي لان يستيدي أفرطن قصة عضوط إلا صور لا فايقب تاي صدح يتبنقف ولوغ الشاكي سنيهاي إنا يمليغيين ويرروا أرقحيسا أو حللت أولا لبيك سنة يو مغالوين كارقيسا إيا برعو بوليس كايا سيدو كالاقب تاي هوب إيا والحاق رحا عيدا مدى أمان كووحا يسيدو كالاق كد بجران حبنا كالي أولو توميو إنفالكاني أي كلو لهايين ايو قبي هامبا تليها بوليس كسر يقوت محمد آلان سقلي كتل مامك وبيانه مروح لقوي دي يجريتان كودة تليا محمد دبقالي ايا بلشادة وقدقي فافينتا ورر مال اواله او لحجي راعي دمضا ساقو يري بلشادة سومالي لا وحانو قدقي يا فافينتا ورر حقيقة كفوق او لحجي رينا يو عيدا مدى بوليس كمانتشيرو وركنو عانو كالي بوليس كمانتشيرو مركانا وحانو شيغينا ايو يريتاليو انان دوان لو وداقي دورنو بوغ الرسميغا عيدا مدى بوليس كتموريا دا سومالي لان او شركة دا فويسبوك حقي تسي عدنو انتاسي اينو كل دافنا وركاسي اينو بلياغنو حقا اي مغالا دا مقديشو حسن علي خير رئيس الوزاري هوريا سوماليا ايا كل واقينو يهي مشرح مدحويني رئيس الوزاري هوري الصومالي حسن علي خير أي عاوس الرسمية وحاوشا يين ويهاي مشرح التاقن حلك مدحويناها الصومالية خير رأو قرارك الصور لغي برتيسة تويتر كوحاوكوشا غين مددي وهي حلك رئيس الوزارها دالكاس الصومالية وحبدا نقبتي وحنا كبرتي ولا ريال وحان شكي كتشرين إن لباتن كيسرنا إلا صور دافا إن دولة نمدي نوخ رو سعطي تلابا ديدبا حاق أبناتي مدحليات كاشنات إيجي دي سعود كاس ومدى الصوماليات وحانو غصو سو أديغي مسؤوليات دا رئيس الوزارها حل كاسي أو وحنا عانو غصو قبتي ألما هدي وحنا لغا صوبرتي أيو قرار كيسي كوية لحسن علي خيري قرار كخيري يا انتاسي كوسي الدري حدو اللي سوغي حنانك لوغو قدبو مدحليات كعصوبية دولة الصومالية وحان فكر إيا تلو وداك لير كدب حال كان يدين كلو وداك أيام مشرح نمضى إذا تشكد مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية وحاو قرار كان كشيغي إن أفهم سنيها فرصتها عقبضها الحريره قامين تدالك إسلامر كان وكوه قامين دونو كارتي هفنان يدعى نمو هدي وكنوضو مدحويني أنيقو سيدب أفهم سن فرصتها عقبضها الحريره قامين تيوح قبض كدالك إن أباهن يهي مانتا إيا مستقبل كبوحان مركزوصو قدمه يا إن آندد كيغا أو أديغو سي أيو كودي هانتا هاي كارتي هفنان إيو دا عدنمو أيو جيري حسن علي خيري كنتن مالموت أيا كسو وريكتيا مركي حلكا كولان بو قاري يلوغا قادي حسن علي خيري ولينا لمبو حين بوسكي أو كبحي إيا ريز الوسارة هادالكاسي خير أي وحا حلكا كقاضي بارلمان كشاني لباطن كي تولاي كدي مركي أي إساغ إيا مدحويني فرماتشا إسكو قبتين أرماها دورشاد أوو كغسو هورجيت سدي مدحوينها تاس أوكينتين فيلا الصوماليا كو أبابو شموشين داود لكاد غلسو عدين وارب سي نيوز dhinacyada ku dagaalamaya dalka Afghanistan ayaa maanta wada hadal nabadeed oo taariikhi ah uga furmeen magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar si ay u dhameeyaan colaadda uu dhiga badan ku daatay ee dalkaasi ka taagnayd ku dhawaad muddo 20 sano ah saraakiil sarsare oo ka socda dawladda Afghanistan iyo ururka Taliban ayaa markii ugu horeysay si foolka fool ah oo rasmi ah isku soo hor fadhiistay maanta iyadoo furitaanka shirka uu ka qayb galay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ka qaybgalka ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo maalmahan maamulka Trump ku dhisayo siyaasadiisa dibadda xilli ay soo dhawaatay doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ee bisha November xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Pompeo ayaa u sheegay labada dhinac in ay xambaarsan yihiin mas'uuliyad culus isla markaana ay haystaan fursad ay ku xallin karaan kala qaybsanaantooda inkastoo kulankii maanta uu iska ahaa munaasabad furitaan ah haddana labada
dhinac ayaa waxaa hor yaalla qodobo adag oo laga rabo in ay xalka gaaraan kuwaas oo ay ka mid yihiin xabad joojin joogta ah oo dhaqan gasha hubka dhigista 10,000 oo maleeshiyaad ah oo isugu jira daalimaan iyo kuwa daacad u ah dagaal ogeyaal qaarkood oo taageera dowladda iyo xuquuqda haweenka. Waxay kaloo ka doodi doonaan isbeddel lagu sameeyo dastuurka iyo sidii ay labada dhinac u qaybsan lahaayeen awoodda iyo talada dalka. Zelma Khalilzad oo ah ergeyga Mareykanka ee dib u heshiisiinta Afghanistan ayaa wareeyayaasha u sheegay fiidnimadii xalay in kadib xafladaha furitaanka wadaxaajoodka ee maanta ay dhinacyada Afghanistan dhexdooda si toos ah uga wada hadli doonaan iyadoo aanu jirin cid dhexdhexaadinaysa oo shirka kala qaybgalaysa. Diblomaasigan rugcadaaga ah ee ku dhashay dalka Afghanistan ayaa sheegay in labada koox ee wadaxaajoonaya ay ka wada hadli doonaan oo aan rajeyno in ay heshiis ka gaaraan khariirada siyaasadeed oo lagu soo afjaro dagaal oo lagu soo afjaraya dagaal burburka badan dhaliyay ee Afghanistan. Khalil Zad ayaa ah ergeyga Mareykanka ee Taliban kala xaajooday kadibna la saxiixday heshiis taariikhi ah oo ay labada dhinac qalinka ku duugaan horaantii sanadkan si loo soo afjaro dagaalka muddo ku dhow 20 sano ka socday dalkaasi, waxaana uu heshiiskaasi gogol xaad u noqday wadaxaajoodka dhinacyada Afghanistan. Taliban ayaa dagaal ka waday Afghanistan tan iyo sanadkii 2001 markaas oo ay Mareykanka iyo xulafadiisu weerareen si ay u soo qabtaan ama u dilaan Osama bin Laden oo ahaa hogaamiyaha Al-Qaacida oo fuliyay weerarkii Mareykanka inta lagu qaaday September 11, 2001. Daawadayaal, xubintaasi ayaa ahayd xubintii ugu dambeysay ee warkeena dhammaantayo. Waxaanu iniga tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.